kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanta aan qaartana daawanaysaa meel kasto dunida ka joogtaan kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka dunida Puntland TV oo idin ka imanaya garowe. Wasaaradda Maaliyadda dawladda Puntland gaar ahaan waaxda cashuuraha biriga oo shaqaalaha ka howlgala gobolka Bari ku amartay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Maamulka Jubbaland oo saxafadeed ka soo saaray xarigii magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga maamulkaasi. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland oo degmada Ufayn ee gobolka Bari ku soo gabagabeysay kulamo bulshada degmadaasi loogu wacyigelinayay ka qaybgalka haweenka ee golaha deegaanka degmadaasi. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xalliye. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan warka dunida, hase ahaatee marka hore qadaro hayseysa. Gugo noo soo curtiyay hilaa oogala lacyadii bulshada wowgu rabiye gadaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Ya salaam Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Golden Star Mall qaybteeda labaad waxa ay ku taalaa magaalada Gaalkacyo, afaafka hore iskuulka Yamayska. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, Golden Star Mall, kala xiriir ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya ee warkeenna, wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland gaar ahaan waaxda cashuuraha biriga ayaa shaqaalaha ka howlgala gobolka Bari ku amartay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray Cabdirasaaq Cabdallah. Shirkan jiraa'ida oo xafiiskiisa ku qabtay maamulaha canshuuraha bariga ee gobolka Bari ee wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland, mudane Cabdul Qaadir Liibaan Cismaan ayaa uu ku shaaciyay inay wasaaradda maaliyadda gaar ahaan waaxda canshuuraha bariga ee gobolka Bari ay bilaabayso qaadista canshuurta loo yaqaan viral tax ee canshuurta shaqaalaha. Maamulaha ayaa faray milkiilayaasha xarumaha ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka inay muddo 15 casho gudahood ku soo gudbiyaan liiska shaqaalaha uga shaqeeya xarumahooda si loogu bilaabo canshuurta shaqaalaha maadaama uu sheegay inay ku waajibtay. Waxaan halkan isugu yeeray oo rabaa inaan ka soo jeediyo barnaamijkii canshuuraha biriga ee dadweynaha shacabka ah ee payroll taxation-ka bixiya ee macaamiisha la canshuuraha biriga. Waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan bilaabeyno canshuurihii payroll-ka shaqaalaha ee payroll taxation-kii. Dawladdu waxay ku shaqeysaa canshuuro weyn, haddaan canshuurta la bixinna wax inoo hagaagaya ma jiraan, jidad inoo dhismi maayaan, wadooyin inoo hagaagi maayaan, amnina heli mayno. Waxaan ka codsanayaa madaxda shacabka sharafta leh marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa in canshuurta bixiyaan dhammaan shirkadaha ganacsiga, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada, bahda waxbarashada jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Waxaan ka codsanaynaa in ay ku soo gudbiyaan liiska macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada sare iyo jaamacadaha muddo 15 casho gudahood si loogu bilaabo payroll-kay lagu waajibay canshuurta payroll taxation-ka ahaa. Qof walba oo muwaadin ah oo reer Puntland ama gobolka Bari ah ee mushahar qaata ee u shaqeeya shirkad ganacsi, ka shaqeeya dukaan spare party, ka shaqeeya dukaan kale, ka shaqeeya garaash, dhammaantood waxaa laga rabaa payroll taxation-kii. Waxaan ka codsanaynaa marka inay sida ugu dhaqsaha badan isu soo diiwaangeliyaan si looga qaado payroll taxation-kii. Waxaan kaloo ogeysiinaynaa bahda gaadiidka, dadka gaadiidka leh, inay dhammaan gaadiidkooda ay ku qortaan magacooda iyo ugu leeyihiin mulkigooga, iska daayaan magacyadan ku qoran nin waayo hore ka iibsaday magaciisa ku qoran. Waxaa dawladdu si dhaqsa u bilaabi doontaa magac beddelkii baabuurta oo si dhaqsa loo bilaabayo, iyagna waa in iska soo xaadiraan xafiiska xerada gaadiidka ee howlaha guud ee Fiisha Bara. Halkaa waxaa ugu diyaara saraakiishii canshuuraha biriga, saraakiishii wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, dhammaan tulbataariyadii iyo taraafikadii, dadka guryaha leh ee guryahooda u kireysan yihiin oo guryaha ganacsiga oo kirada loogaga jiro, dadka guryaha waxbarashada uga kireysan yihiin,
هيئاته هو كريسيهن دمان وحن قعد سنة إن يسكسوا بحيان عشرة كلا داره قرضا ويشش كع إيكش غي دكدة يجنا وحن أوجيسين إنه وش يجينا إن عشرة مدة صدع عشرة جوده هو ده خدمة دي لقول هيد دجنت على أبها يصير أول خصها بضي يجنا كسحري عبد الرزاق عبد الله محمد ورباهين تدولة بنتلان عبد الرزاق عبد الله محمد راضي هاي تلفيش كدولة بنتلان ما قال هذا بوساسو maamulka Jubaland ayaa warsaxafadeed ka soo saaray xarigii garoonka diyaaradaha Aden Cade ee magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirkii amniga maamulkaasi Cabdirashid Janan kaasi oo halkaas safar shaqo ku maray faafinta warkaasi waxay noo diyaariyay wariyahaana Shiine Cabdi Axmed shir iskugu yimaadeen gudiga amniga dowlad goboleedka Jubaland ayaa looga hadlay xarigga magaalada Muqdisho dowlad federaalka Soomaaliya ay ku xidhay wasiirka amniga Jubaland shirkaasi kadib war saxaafadeed laga soo saaray ayaa lagu sheegay in Jubaland ay ka walaacsan tahay nolosha amaan iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdirashid Xasan Cabdinuur sidoo kale war saxaafadeedka ayaa lagu baaqay cid kasta oo ku lug leh xarigaasi inay si degdeg ah xurriyadiisa u siiyaan wasiirka waxaana hay'adaha garsoorka dawladda iyo Jubaland laga codsaday in ay soo farageliyaan arintaasi dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka amniga Jubaland ku eedeysay in uu geystay falal ka dhan ah bini'aadantinimada isla markaasna uu galay dambiyo kala duwan Shiine Cabdi Axmed warbaahinta dawladda Puntland Garoowe wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland ayaa degmada Ufayn ee gobolka Bari waxa ay ku soo gabagabeysay wacyigelin qusaysay ka qaybgalka haweenka ee golaha deegaanka degmadaasi wariyahaana Maxamed Saciid Qoslaye ayaa ka waramaya kulamadan oo degmada ka soconaya muddo afar cisha waxaa bulshada wacyi gelinayay saraakiil ka socotay wasaaradda haweenka ee dawladda Puntland iyadoo ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka maamulka degmada culimo haween iyo dhalinyaro Saciid Maxamuud Saciid gudoomiye ku xigeenka degmada oo fayn ahna si hayaa xilka gudoomiyaha ee degmadaasi ayaa daah furay kulamada ay yeelanayeen bulshada degmada oo fayn iyo saraakiisha ka socotay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dawladda Puntland ee dawladda hadda ee madaxweyne Deni wax badan baa laga siiyay wasiirra laga siiyay shaqo wax badan baa laga siiyay baarlamaanka ku jiraan meelba waa ku jiraan haddana anigu waxaan ku talinayaa golaha deegaanka iyo wixii la dhisaayo in wax laga siiyo xaq ee wadanka ku leeyahay hooyooyina laga maarmin weeye bulshada dadka ugu sharaf badan weeye nin waliba naag buu ku xiray nima naag ku xireen inuu kuma jiro qaab kasta ugu xiraado ha dhasho ha qabo ha dhalo Samsam Saciid Maxamed oo hoggaaminaysay waftiga ka soconaya wasaaradda ayaa goobta ka sheegtay ujeedka socdaalkooda maanta waxaan u soconaa oo ajendahayaga koowaad u yahay golaha deegaanka cusub ee degmada Ufayn loo dhisayo degmooyin 8 gaaraya ilaa 7 ayaa oo Puntland ka mid ah ayaa waxa loo dhisayaa gola deegaan degmooyinkaas oo dhan wasaaraddu waxay ka sameynaysaa olole ah in door fiican haweenku ay ku yeeshaan golayaasha deegaanka degmooyinka marka la dhisayo ololahaas marka waxaan u soconaa anagu waxa weeyaan inaan idinka la hadalno dadkiina degmada odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan nabadoonnada iyo dadka talada ay ka go'daan ama go'aanka gacanta ku haya iyo haweenka laftarkoodiiba inaan si fiican idin kala hadalno doorka gabadha ay yeelanayso qaar ka mid ah haweenka u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Ufayn ayaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ka codsaday in tixgelin weyn la siiyo haweenka maadaama ay yihiin haweenku lafdhabarta bulshada maga waxaan ahay Xaliima Axmed Faarax waxaan ka tirsanahay deegaanka Ufayn degmada Ufayn waxaan u taaganahay musharax ee degmada kusulka leesii xubinta xildhibaanka aan diyaar u ah waxaan ay u kalifay sababo jira awgood in hadii aanu dumarka nahay aan waxba naloo ka ogoleyn siyaasadii xubnihii waxqabadkii dumarkii looga tagay banaan cidla ah anigoo Faadumo ah Faadumo Maxamed Nuur waxaan ahay musharax u taagan xildhibaan golaha deegaanka oo aan u arko inaan buuxin karo taraha sababtoo ay tahay deegaanka in badan baan wax ka qabtay aniga waynu isnaqaanaa waxa weeye wax la isfahanayo midna ma jirto markaan arkay arrimaha bulshada
markaan arkay xagga haweenka markaan arkay xagga dhalinyarada in badan baan magaalada hoos uga shaqeeyay dhinaca kasta ha noqotee gabagabadii kulamadaasi qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadoonnada degmada Ufayn ayaa sheegay in haweenku ay mudan yihiin in laga qayb geliyo golaha cusub ee la dhisayo isla markaana ay odayaashu diyaar u yihiin inay qaybtooda haweenka siiyaan waqtigii ay dhacdo in madasha gabdhaha laga doorto oo laga tashanayo odayaasha wuxuu diidan mihi odayaasha ugu talinaya xaqooda dumarka muujinaya baan ka mid ahay waxaan kalsoomi weyn ku qabaa inay wax taraanin oo ragu wax badan uusan tarin iyagu ay taraanin haddii ammaanada tahay haddii ay nabadgelyada tahay gabdhaha waa maqlaynaa waana ku aboon yihiin gafna ma ay samaynin waa wax jira marka waxaan kuu sheegayaa meeshaan markii ay ahaato oo kunsulka ay arrintiisu joogto shacab iyo dowlad iyo odayaal iyo dhallinyaro iyo ummadi waa isugu imanaysa wax odaya ku koobanna maahe waa wax jamac ahaan la isugu imanayo annagu wixii haddeer gabdhaha oo musharaxa oo yidhi annagu iyadu aan la gaarin kunsulkaas baanu rabnaa inna la ka qayb gelayo baal gooni aanu ku qoraynaa meeshaasaanuna geynaynaa maalinta waxaanu leenahay intaasoo musharaxa baa kunsulku aan la soo balaabin annagana soo gaaray haddii annaga arrintayada noqotana raggii aragnaya waaba ku fulinaynaaba maxamed siciid qoslaye warbaahinta dowladda puntland garo duqa magaalada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta degmada shibis ee magaalada muqdisho oo dibudhis iyo ballaarin lagu samaynayo si bulshada loogu adeego faafaynta warkaasi waxaa inoo diyaariyey wariyaheena maxamed bilegeele gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filish ayaa waxaa dhagax dhiga mashaariicdan horumarineed ee laga fulinayo xarunta degmada shibis ee magaalada muqdisho kuwa helinayay maareeyaha wakaaladda dhismaha soomaaliyeed jeneraal bashiir maxamed jaamac bashiir goobe gudoomiyaha degmada iyo dadweyne kale mashruucan hayaana ah mid dib u dhis iyo ballaarin loogu samaynayo xarunta maamulka degmada shibis si loogu adeego bulshada magaalada muqdisho gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cumar filish oo dhagax dhiga kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay fulinta mashaariic waxtar leh oo anfaca bulshada caasimada waxaa sidoo kale farxad iyo fursad ba u ah reer shibis inay noqdaan degmadii ugu horreysay ee la dhagax dhigo yacni tan iyo markii aniga xilka aan qabtay runtii mashruucan aad arkaysiin oo maanta halkan aan ku dhagax dhignay aana rajaynaya muddo yar kadib inaan yacni xariga ka jari doonno waxaa iska kaashaday maamulka gobolka banaadir iyo degmada shibis bulshadeeda oo iskaashaday ayay ku suura gashay yacni mashruuca halkan laga dhagax dhigay maanta mashruucan marka wuxuu ka koobnaan doonaa hool weyn oo bulshadu ay lagu shiriyo talooyinkooda isku weydaarsadaan iyo afar qol oo qayb ka ah iyaguna yacni xafiisyada bulshada arrintaas marka waxaa loola jeedaa awood dhisidda maamul iyo dadku inay arkaan wax dan guud ah oo iyagu ay jeebkooda ka dhisteen haddii arrintaasu ay timaado oo dadku isxilqaankooda iyo contributionkooda ay wax ku bixiyaan gobolka banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu ayaga intay keenay in ka badan bixiyo maxamed bilegele puntland tv maamulka xarunta shirkadda golis ee degmada jariiban ee gobolka midug ayaa deeq lacageed ku wareejiyey guddiga dhismaha wadada wadaagsan ee isku xirta garacad galkacyo iyo galdogob sida ay ku soo warramayso wariyaheena saara filson xirse shirkadda isgaarsiinta golis ayaa maanta deeq lacageed ugu deeqday dhismaha wadada wadaagsan ee isku xirta garacad galkacyo iyo galdogob ee gobolka mudug
munaasibadii lagu wareejiyay lacagta deeqda ah ayaa ugu horeen waxa ka hadlay maamulaha shirkadda isgaarsiinta degmada Jiriiban Ibrahim Cabdiraxmaan wuxuuna ugu horeen uga mahadceliyay shirkadda Golis ee codsigiisa uu aqbashay inaan wareejiyo anagoo ah maamulaha shirkadda Golis Jiriiban lacag shirkaddu ay ugu talagashay wadada wadaagsin oo runtii muddo dheer socotay waqti badan qaadatay juhdi badan laga soo maray inaan ku wareejiyo maamulka degmada maamulka wadada wadaagsin iyo odayaasha deegaanka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay shirkadu inay baahidii ajiibtay oo hadda ka hor laga codsaday inay ka qayb qaadato wadada wadaagsin lacag waxay rabtaa shirkadu inay uga qayb qaadato $6,000 ah waxay ugu talagashay wadada inay uga qayb qaadato aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka shirkadda Golis oo runtii aniga taladaydii iyo warqadii deegaanka ajiibay gudoomiye ku xigeenka degmada Jiriiban Muursal Cabdulla Khalaf Nabadon Muuse Xuur iyo Xildhibaan Saciid Cali Suuriyaan ayaa dhankooda uga mahadceliyay Golis dadaalkii iyo deeqda maanta waxay nagu wareejisay lacagta kowda bisha 9aad 2019 waxay nagu wareejisay Golis agaasimaha degmada Jiriiban lacag dhan 6,000 oo ay ku darsadeen oo kaga qayb qaateen wadada wadaagsan aad baan ugu mahadcelinaynaa waa soo dhaweynaynaa ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka odayaal ahaan wadada wadaagsan ay ugu deeqday baan saaka halkan waxaa ku gudoomahaya cidda ku habboon oo xaqa u leh marka hore ilaahay baa mahad iska leh ilaah baan u mahadcelinay mahad leh marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Golis oo nagu cusub ahaatan hadda ka hor anna weli wax weyn ay leedahay laakiin aan u malaynaynaa hadda kadib wax badan inay ka imaanayaan wax badan inay uga qayb qaadan doonaan uurkana aan ku haynay oo aanan shakisanayn inay ka qayb qaadan weyday aan ogeyn inay ka qayb qaadan doonto saakana si mugla uga qayb qaadatay waxaan idin leenahay Golis aad baan u mahadsantihiin waxaan marka inta kale oo ugu baaqaynaa oona arkaysa oona maqlaysa hadday yihiin walaalaha ayaa dibadda jira oo diyaasbarada hadday yihiin gobollada hadday tahay dowladda hadday tahay shirkadaha kale oo kambariyada kale oo ganacsiga hadday tahay ganacsiyaadka shaqsiga loo leeyahay hadday tahay dad shaqsiyaada oo wax sadaqaysanaya oo sadaqa jaariya wax la baxaya dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay nagala soo qayb qaataan ugu dambeyn warsame Axmed Shido madaxa dhismaha wadada wadaagsin iyo dekedda Garacad ayaa uga mahadceliyay shirkadda Golis ee deeqdan waxaan leenahay waa idinka gudoonay dhaqaalahaas wadadaana gelinaynaa idinkana waxaan leenahay wixiina Allaah idin barakeeyo cidii soo maamushay iyo cidii mulkiyadeeda lahaba waxaan leenahay Allaah idin barakeeyo marka koowaad aad iyo aadna ugu mahadsantihiin marka labaad wadadaas galdogob iyo isku xidha Garacad markii la toosiyo 302 kilometir weeye waxaanu u qorsheynay balaam ah qaybteeda koowaad oo carakaawada ah maadaama la isticmaalahayo hadda waxaa la isticmaalayaa qalabkii hay-adda BHA oo dowladda ay tahay ee uusan qalab kira ahayn halkii kilometir $5,000 waxyaabaha running costiga ah oo shidaalka iyo shaqaalaha raashinkooda iyo spare partiga in lagu bixiyo baan u balaangareynay qolo waliba jaaliyad waliba iyo kambani waliba iyo shaqsi waliba oo meeshaas hanti gashadana waxaan ugu talagalay tabeelo weyn inaan magaciisa ku qorno dhaqaaluhu la baxay iyo dhaqaalihiisii meesha uu galay tilmaamaya Saara Filsan Xirsi Cali Puntland TV Jiriiban balladda ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyay Buunsa ayaa magaalada Galkacyo ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan habka haweenku ay uga qayb gali karaan siyaasadda faafaynta warkaasi waxa magaalada Galkacyo ka soo diray Burhaan Maxamed Cabdi kulankan oo ay soo qaban qaabisay dalada ururada aan dawliga ahayn ee Puntland ee magaceeda loo soo gaabiyay Buunsa ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybo kala duwan oo ka mid ah bulshada magaalada Galkacyo kuwaas oo kala yimid qaybaha ku mideysan dalada tan waxaana doodan lagu eegayaa kaalinta haweenka gobolka Madug ay kaga jiraan siyaasadda kulankan ayaa waxaa si rasmi ah u furay Ibrahim Jibriil Ciise oo ka socday golaha deegaanka ee degmada Galkacyo in la yahay hay'ad Buunsa iyo barnaamijka ay dooda ay wado aad baan ugu mahadcelinaa in haweenka
اللي يراه الدور كودي حقيقة سياسة ضيئة وغيب سهي ماله ومهم ده أقوين أو ما أنت وضعك تعلوي رنتي واحد حسود مثلا هاد قولها هاد جانكسي اللي جاش القمية لحب نوضة قبلها بكتيرة ورنتي لحد قبله وقف فرعونه وهذا الشقلة مركي اللي يراه ده قديرة كتيرة كم دوي رنتي إنترس بالنتي أي نقطة أو غيب سياسة ضيئة نقطة يا دودا ما أنت ده حاجة مغلب بالشدة يلا وضيع شيء هواين كده يعني إذا أنت شو ما أنت ما شفته وأنا سود وينا وحنا رجعين دونا إن دودا سين قنطن ده متوبر كاسون قنطن بدل يسكو فهمه نتيجة في عنا وكذا شو كقولت ده جانا هان أنا وسود وينا يدق مذا وأنا أفكر دق مذا كهالليا وسود وينا برامش كان أحمد موسى وقصع ده هاي دابوسا أي فاهمين كبيه كل كاسي ما أنت وحنا كهالينا ولو وان سلاه قال كعيب وانا قف عن تينو سياسة ده هذا كونسل ممبرز كلا اللي حبنا ندبك وجرا مقالين كلا ونكم جيران قبل ده هين سياسة ده لقى قايب قليه وأي رجع ولا سمينهين وأنا هين معناها أنا لقريبين أما أنا أضياش الريحين سبب تاسان أضياش أنا عسني بالشدة ريت كقايب هذه كلا ومادي وكجرا ولا يرد وكجرا ورد هواين ككجيران وخيارته علماء أضياش كجيران وكونسل كي ومارتياه حبناها ومهم سن شعب كنا عيسو دورتين أنا قلنا نبان وهالك ما دام بلشة رأيت كنا هيدات كلا دورتين ويه دولة دوينا قصي حيانو يجا مركا ويهانو إنفورميشن هلاو يانو يجا لو دقنا يجا سيجود بناية مركا وحوي جدة الشركة كسر أبسيني هاي واسيداس وحنا نص عندنا مانت يبري إن شاء الله هو دود وذاك طب برمعها وسورة سنة ينام حاج قبلها هاد حالات دوسيات هاي سياسة ده حجيبي كجوجان هذا هو حيال صوبي حدون تي كم تاعي قال كعيو إني جروي بوساسي وكل كفي عن تايو لحب نوضع كونسل ككجيران ليجي هذا هدي له إنه حرجيني نو قريم إن هذا أورا ودنا إني سو قلان قد يقدر شوين كواد مقشين ومدة نو قريم إني مده حوينا هانو تقني مده حوينا كحجين كانو تقني قدومي برلمان كانو تقني سيدا نقول هين ورقة بدها سقالك ويران أفر أما صدق حلا سيو هبين بانو جامعة بي سيو مده حوينا labab boqol oo qof oo bulshada rayidka aqoonyahanada wadayaasha culimaadinka haweenka dhalinyarada u shirnay wuu nala hadlay wuu naga balan qaaday ilaa saddex xubnood ugu yaraan nasiib wanaag laba soo baxday sidii hore waa laga fiican yahay oo one step ahead weeyo mar hadii ay halkii laga tagay laba joogan waa fiican yihiin dhijiyada waxaan u codsanaynaa sidoo kale oo message-kan ku direynaa inay madaxweynaha iyo gabdhaha ku soo daraan ilaa waa dadka taladu ka go'ayso shirka jaamac oo ayaduna ka tirsan buusa ayaa waxa ay ka warantay jiddada laga leeyahay in dib loo eego haweenka gobolka mudug ka qaybgalkooda dhinaca siyaasada anaga ku hadlaya magaca buunsa aborka ah oo focal point ka ah magaalada gobolka mudug waxaan ku dhahay inuu soo dhaweynaya barnaamijkan laba barisan doona oo ay fulinaysa hay'adda buunsa oo gacan ka helaysa hay'adda care international barnaamijkan waxyaabaha ujeedada laga leeyahay waxay tahay in haweenka ay helaan doorka ay ku lahaayeen bulshada sida siyaasadda gabdhuhu inay ka qayb qaataan hadda waad ogtiin golaha deegaanka sanadkii hadda ugu dambeeyay wax way tiro fiican ba soo baxday oo ay ilaa 6 ah maxaan ku dhahaa gabdho ah marka insha Allah waxyaabaha kale oo hadda loo sii dalay waxay tahay ma aan xildhibaan kaliya waxa la rabaa xubnaha dawladda oo dhan gabdha in laga qayb galiyo baal rabaa dad ka soo qayb galay waa odayaashi waa dhalinyaradi waa ururadii haweenka waa manbar buusa ah waa danwadaag dhamaantood dadkaas oo dhan waa dadka u ololeeya markas u ololeeya inay gabdhuhu ka qayb qaataan siyaasadda oo ay helaan doorka ay ku leeyihiin siyaasadda markaa leenahay dad badan waxay u maleeyaan gabdhuhu inay rabaan xildhibaan iyo inay rabaan golo deegaan laakiin gabdhuhu waxay xaq u leeyihiin maxaan ku dhahaa dhammaan dawladda oo dhan inay xubno ka noqdaan ay ka qayb qaataan marka waxaan leenahay anagoo markasta u taagan buusada anahay in gabdhaha aan ololeyno ay gabdhuhu helaan xubno muhiim inay helaan aan ololeyno in waxaan rabnaa bulshada dhan ay ka qayb qaataan sida gabdhuhu helayeen xubnaha ama doorka ay ku lahaayeen bulshada kulankani oo socon doona laba maalmood ayaa doodisa waxaa diirada lagu saari doonaa kaalinta haweenku ay kaga jiraan siyaasadda iyo maamulka gobolka mudug burhaan maxamed cabdi puntland tv galka xirtan daawanaysaa ay warkii dunidu guud ahaan waa naga inta hase ahaateen tan aan ka bixin aan dib idin xasuusiyo qaar ka mid ah qodobadii wararkeena wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland gaar ahaan waaxda cashuuraha bariga oo shaqaalaha ka howlgala gobolka bari ku amartay inay bixiyaan cashuuraha ku waajibay maamulka Jubbaland oo saxafadeed ka soo saaray xarigii magaalada Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga maamulkaasi wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland oo degmada uu faynay gobolka bari ku soo gabagabeysay kulamo bulshada degmadaasi loogu wacyigelinayay ka qaybgalka haweenka ee golaha deegaanka degmadaasi
xeerta nadaawaneysa ay guud ahaan intaas ayaan ku soo gabagabeynaya warkii dunida Puntland TV oo idin ka imanaya xaruntaan ku leenahay garowga aan idin la socodsiinaya anigu ah maxamed maxamud xaliye dhinaca farsamaduna waa suusaan cabdullaahi sulcaan kan mid ka xiga intaynu ku kulmayno dhammaantay waxaan idin ka tegaynaa nabadiino.